Soomaalida iyo umada Ilaahay heegaalkaa yaa waxaan ugu duwayay ala yaabay heegaalkaa yaa waxaan maray jawaab hasbuuliye jaamacad dad inay kala dambeeyaan oo is ixtiraamaan oo qofkuba shaqadiisa loo daayo ay aada ugu tahay wey aan rabin waa wax nala baray oo raggii wasaaradda sodonka hasana meelaha joogjoogay ay dadka bareen waa rabaala fiilan jiray qof qof ixtiraama ma joogo nin baa gabi ugu hoyay tus baa un kareeyahay taananaasna tartanka iyo isgarabyaha wato ammanaanay dadka kale ninkii sii waxtara waa tixgelayaa adinkuna hadal iyo taabadka waad ku tumataan tartan baad ka dhaartaa ninkii tabasan in wada wareergaakayo tartanka isgarabyaha iska daayay oo ninkii mas-uuliyad loo diibo mas-uuliyadda lagu diibo oo markii lagu xidmay u shaqee oo markii aad ka raajisto ama lagaa qaado ka tag ilaah baa ku raashay haddaan la sameeyo sida waxaagaya lama arko